السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل ونأكسن أصحابي ميلكستو أتوكتان هبين ونأكسن وبرنامج كان يهبين نمو معنطوا السنين تاريخ دونوا واساقالية طبنك أغسطو سنة كالباكونا فريلا باتن وانفيرا يائنا تسوين وغيهشين معلومات كاي حنبار صناعيين برنامج كان يصبح نمو يكي قلب نمو هذا وبرنامج كان يهبين نمو وميت كان يكسو عرورنو معلومات كوركي أغوى ويناء اللي عيسى عديه لصور رافي وررحي سلا عيان برنامج كيدين كوهايا إسرائيل أو وضنها فرطة كوهايسا وندك تي وسيرها دي هوري جنرالة دي هوري كوه هدا وسيرها دا جنرالة دا إن لغو سو سعودو أو مركا لخارجين دونو هدا ويهي تهي عدا لغبقا يهين يدشو دربابا بين غفير أو عرقتين إنو مساجد كالأقصى كلها فيوني يهو وحنقا قادي كرالها او غولها وسيرها دا كدنح قيلية شاقينا انو ابا هنيا هاي الى على زائدة ان لسيو نوكو حقيا لغا قلي شاقاي ذي كغايا وراركي وقوة وينا شاكوي كاكو سابسد وراركي وقود دبايا قزانا واندين هيا داقا الله علوس او سعودا القسام او قود دربابا قولة شاقتي ايو سيدو كالي حسوق مركالي لو قيشتي دادكا رير قزا دقايمو ماانتا اي اسرائيل كقيشتي هالكاز سفاري رميد وحي كاعاوني سائنا ترير كاغا ايو صاحي بدا كونول دلال دورا آد غار سيسيد وحي آد اوغو تلقشي إلا ايميكا ودامدا اي حوالدا كوغو ديري كرتو حاكمدا كينيا، سوماليا، يوغاندا، جبوتي، إتوبيا، سودان، سود سودان، تنزانيا ايو تركي قيمهانا آد ايو اوچبانيا هاي مركا لو ايغو شركادا حاكلا اي كشاقي يا حوالدا حوالدا وا اونلاين انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسوي هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة تمام بلشدة وحالة لسعودين يا قارهان مقالة لندن إن حارونتا دنا عافمات كي فرنشي أن أوفرسيز كلينيك ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka trenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka kuwa caruurta kuwa hawanka iyo cudurrada guud dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladanadu waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan bangiga caalamiga ah ee IBS Bank oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigu isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Riyaman Transfer ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Riyaman Transfer wixii faahfaahina boqolanta kuugu dhowey IBS Bank kulanti wanaagsan asxaabey meel kasta aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena habeenimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad aad u xiiso badan oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii la soo dhaafay hadaba barnaamijkeena habeenimo waxaan ku bilaabaynaa gaza waxa mar kale ka dhacay dad fara badan inay ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen weerarada cadawtinimada ah ee Israa'iil la sheegay inay ku hayso deegaanada gaza waliba qaybaha dadka rayidka ay degan yihiin hadaba wararkii ugu waaweynaa ee khasaaraha soo gaaray falastiiniyiinta saacadihii la soo dhaafay waxay sheegayaan in wasaaradda caafimaadka marinka gaza ay sheegtay maanta isniina inay shahiideen 40 falastiiniyiin sidoo kale ay dhaawacmeen 134 kale kadib markii ay galeen ciidanka Israa'iil maanta mar kale xasuuq ay ka geysteen 24 saac ee la soo dhaafay marinka Gaza oo ay markaa dhibaatooyin u geysteen dhanka kale dagaal culus ayay muqaawamadu kaga hortageen ciidamada Israa'iil ee soo galay qayba ka mid ah Khan Yunis koonfurta marinka Gaza hadaba wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay sheegaysaa 40 in markaa 40,139 falastiiniyiin inay gaarayso hadda xisaabta la hayo tirada dadka ku shahiiday 92,743 ayaa iyaguna ku dhaawacmay tan iyo markii weerarka cadawtinimada Israa'iil uu ay ku qaaday marinka Gaza 7 Oktoobar wixii ka dambeeyay waatay marka tiradu marka waa intaas maanta kaliya 40 qof ayaa maaratay dhimatay 100 iyo dhowr kalena way dhaawacmeen 3 majaazir macnaheedu 3 xasuuq oo kala duwan geysteen
تاسوا مت دعاء هل كذا كسي وذنا إلى يودت كا وحد أنت شهادته ذكاء بلون حريص وحد نورنا يبعتذي مشكلة ده إن إلهي كسارو تاسوا قيد قيد تكلي برامجها إنه كره الله ينام حيتها إسلا قضب كان كتيرة دجا الله قرار السعودية شلي وحنا ذي شيء إن خان يونس ملة يعني سوكلين إسرائيلين ما أنت وحكرنا عيمش والله يعني لكن أفرتر إن على يسوق لي ده قال لك جراعي برك مشكلة ده ماشة تاعه وحواي إن ما كانوا مركي لا كل رأيو سدى بارتي دت كا وحفلا غي أي شيء جيان مركي لا جراع وعسكر لا جلا يو نكتل يجليو إسلام مركي ما لها دت كرية كشوجان أي يجون الضغينة يعني معناه وحي استعماله يعني قنية قنية كافو تسوق لي مقاومة وركها نب كرهان iyowna dadkii shacab ka qariinayaan marka walaysku marka halkaas uu meesha ka socdaa hadaba marka wararkii gaza ayaynu wali ku jirnaa iyo wararkii ugu dambeeyay soo kordhay al-qasam waxay sheegtay inay burburisay aaliyad ama gawaari gaashaman oo ay wateen ciidamada cadawga magaalada la yiraahdo rafax ee ka tan koonfurta gaza ku taala كتائب عز الدين al-qasam waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saddex kamida taangiyada mirkava oo marka ay wateen ciidanka Israa'iil soo kale waxa ay hoobiyeyaal iyo madfaca Al-Yasin 105 ayay la dhaceen leeyahay ee baabuurta la gubay waxa soo kale gubeen gaari kuwa askarta qaada ah iyo makiinad ama gaari cagaf-cagaf ah oo ay ciidamada Israa'iiliyiintu wateen dhammaan weeraradan culus waxay ka dhaceen deegaanka Ilaado Tal Sultan oo ku yaala galbeedka Rafah koonfurta marinka Gaza wakas markani waxa halkaas waa laga kulleeyay saddex taangi oo mirkaaba waa ku daayeen gaari ciidan waday oo ciidanka Israa'iil nagta laga galiyay waxaas markii nimankan saas loo soo kululeeyay waxa leeyahay iyaguna waxay ku ciil baxaan dadka rayidka ayay iska duqeyaan waxay sameeyaan duqeyn maarti had ka baxa madafiic iyo waxay haystaan iyo diyaarado halkaas iyaguna ku garaacaan waataay marka qodobkaas isaguna halkaas ka gudbayna waxa israacineyna wararkii gaza gaza marka maalmahan mushkilad weyn ka jirtay gaaja jirtay dhibaato jirtay marka hadda waxa leeyahay 118 baabuur ayaa shalay tu gashay gaza oo ka timid dhinaca urdun marka israayil way fasaxday leeyahay marka gaza galeen hadaba marka wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray hadaan idin la wadaago waxa la sheegayaa Urdun inay u dirtay 118 baabuur oo xamuul ah oo gargaar wada magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta ay u direen hadaba warbixintu way sii socotay waxa la sheegayaa Urdun waxay sheegtay maalintii Axad ahayd inay bilowday rarida iyo dirida 118 shaahinood oo maartay baabuurta gargaarka wada ah inay direen oo marka Gaza ay u direen marka waxa la sheegayaa tirada guud ee ay dirtay boqortooyada Urdun ay u dirtay marinka Gaza tan iyo markii dagaalku bilowday bishii December la soo dhaafay 2023 waxaan u dirnay leeyahay 3,500 baabuur oo kuwa xamuulka sida hadaba wararku waxay intaa ku darayaan bayaan ay soo saartay hay'adda khayriga ee Haashimiya la yiraahdo ee waddanka Urdun in marka ay sheegeen 118 baabuur inay wadaan gargaar isugu jira noocyo kala duwan kuwaasoo ah cunooyinka la cuno iyo sidoo kale dharka la xirto bustayaal teendhooyin iyo alaabooyin kala duwan oo xataa ay ku jiraan cunooyin diyaarsan oo degdeg loo cuni karo waa taay marka Urdun waxay leedahay anagu 3,000 ka badan baabuur ayaa bishii December sanadkii hore ilaa hadda aan Gaza geeyneynaa marka hawshaas ayaan wadnaa leeyihiin 118 ka baabuur ayaanu u dirnay axadii shalay ahayd Gaza hawshaas iyaduna halkaas ay ka gudbaynaa sheekha xiisaha noo soo socota nimankii Israa'iiliyiinta asirdoonkoodii wuxuu digniisiyay wasiirada hadda jooga jeneraalada saraakiisha ciidanka madaxda dawladda wuxuu soo kala siiyay kuwii hore wasiiradii hore jeneraaladii hore madaxda dawladdii hore muxuu yiri khatar ku jirtaa kulligeen xilli kasta la idin dili karaa ka warran adoo lagu yiri xilli kasta waa lagu dili karaa iska jir
سيدي نغن لهي بني آدم كده نفطة وقالسن نفطة هذه لو يمال حقيا هذه سبالة آدم لما يقالوا ديكي بنا غفيري هادتك وقفريسن مركا وقوين سيدي لليهي وعويري استاف نير هذا يعيدا نير هذا الله يسي هذا مشهد كذا العجيب كهي القرويل وصو سعطا وحينو كوي راح كنينا قدر حيسيس waxaa maba bulshada reer UK ee rag iyo dumar bal la socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee keerka fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Care ee ku taala UK dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad dad ayaa habeenkii oo dhan shaqeyn karaya oo markaas baahida la rabo dabooli karaya xaruntaasi Sana Care waxa kale oo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqeeyaan dadka markaasii baahida gaarka qaba oo ay guriyahooda kula shaqeynayaan laakiin arinta la yaab kale ee wanaagsan waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqeynaya hay'ad u dhaxeynaysa aanay jirin taas oo macnaheedu yahay qofku lacagtiisa oo buuxdo inuu qaadanayo la xiriir faahfaahin dheeraad ah si aad u heshid www.sanacarers.com waxaan ay gasoos group waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn qurux badan waa dalka Finland dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah sanad kastaana waxaad helaysaa 7 lacag lahaan ah jiif quraac iyo waliba jimicsi sona hall sports goob lagu ordo iyo dabaal dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadino takhaatiir heer sare ah oo waliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhaweyn heer sare ah waxa intaas ku sii dheer gaari bilaash ah oo ka soo qaada airportka booqo website-keena oo nagala soo xiriir taleefanka maamulka sare ee macadka Beacon International Academy ayaa ugu baaqiyay guud ahaan ba waalidinta Soomaaliyeed ee gudaha sida magaalada Muqdisho iyo goboladaba in loo hayo fursad ubadkooda waxbarashada kor loogu qaadayo maamulka sare ee macadkani wuxuu ku talagalay in ubadka waxbarashada kor loo qaado si ay ula saan qaadanay fursad fiican ugu noqoto helitaanka jaamacadaha caalamiga ee magaca leh ee waaweyn ee dunida ku yaala Beacon International Academy wuxuu ku talagalay GCSE-da caalamiga iyo waliba manhajka caalamiga ardayda in wax lagu baro iyadoo laga faa'iideysanayo macallimiinta aqoonta sare leh iyo waayarnimada iyo kartida ee macadkan ugu diyaariyo uguna talagalay ardayda gudaha. Hadaba iyadoo fursadan ay ka faa'iideysanayaan waalidiinta ayaa maamulka sare ee macadka Beacon International Academy wuxuu waalidiinta ugu baaqayaa sida ugu fudud ee ugu dhaqsiyaha badan inay ardayda u diiwaan geliyaan si aan waqti u lumin oo ay marka adduunka kale ay ula saan qaadaan. Waxay fursad siinaysaa wiilal iyo gabdho maanta aan haysan fursadaas ee ka faa'iideysta baaqa macadka sare caalamiga ee Beacon International Academy. Wanaagsan asxaabay, waxaynu ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeenii habeennimo maanta isniina. Hadaba waxaynu ka hadli doonaa sheekada ugu cajiibsan barnaamijka caawa. Maxay tahay sheekadaas? Hay'adaha sirdoonka Israa'iil ayaa waxay soo saareen digniino ay u dirayaan wasiirada hadda jooga, jeneraalada, saraakiisha ciidamada iyo saraakiisha dowladda isjiray dhahan waa laydin dilayaa haddii jaanis laydinku helo. Waa laydin dilaa, haa. Yab, maxaa jira waay xogtaasa haynaba annaga sirdoon haddaan nahay qof kasta oo yahuudi ah oo madaxa waa la dilayaa ee is-ilaaliya haddaa shakisaan hay-adaha ammaanka lahaa marka qof kasta waa lagu dilaa layiri mugtarim qof ku dilaayana ma taqaanid meel lagugu dilaayana ma taqaanid sidee wax loo sameynaa nimanka ayo awalba xag rabbi cabsi iyo wax uun ku degeen ayaa haddana hay-adahooda ammaanka waxay leeyihiin is-jira waa la idin dilayaa sheekadu marka halkaasi maraysaa mugtay dadka marka digniinaha loo diray dhowr jeer waxaa ku jira bin qafiir isagaa lala xiriira xataa waa ku dilaynaa layiri walaytaa lama yaqaano hay-adihii ammaanka u sheegay waxaa layidhi ku laafiyow masjidka al aqsa tag yuhuudda u fasax middaan kugu dhigno haddaana dhulka kula jarinaa layiri ninkii waxaa layidhi golaha wasiirada dhexdooda tayimid uu aflabadii qayli wuxuu yiri aniga hal ii laba laabo yiri maartay hal ii laba jibaaro ciidankaan haysto khataraa ku jiraa waa la dilayaa oo ninka fogfogta badnaa kibirka badnaa saan hala yeelo xagga hala dilo kuwaan halas kuwa xabsiyada ku jira hala laa ninkii lahaa waay kibir ninkaas laba taleefoona usoo dhacday bis dowladduna sirdoonkeeda waxay yiraahdeen waa lagu dilayaa iska jir is ilaali intii ay isugu darsoontay ninkii meeluu cagdhigu laayay
هدبا أريد تصور بحنتن لياب كل إسرائيل لجاه لي ورجيس كل يرادو الشرق الأوسط وحولي جاي مسادير لنا عسيا صدع ما وربحنا لنا عسيا صدع يأبنجا أو لجاه لي ترابيب وحشيجيان إن سردون كإسرائيل أي دذال بدن كوب بحن دوران سدي أي وجهر تجلا هايين وحيابو أي دمع سيهين حسب الله هذا لبنان أو أه هولو شرقول بلال أه إني كفوليان شخصيات كي سياسيين تي سراكيش ملتريغا مركا عان كي إسرائيل وحانا لشيغا يا إن أردتاسو أي مركا أغا أركودان يان سيدا إسرائيل أي أفولي سي مددي أقدم بيسي دللكا مدحدا حسب الله أي أغارستي إني إيغونا بلانكو قادين إني أغارسكا مدلم مدى كسامين دونان إسرائيلين هدبا وربحين تكسوا بحدي سردون كإسرائيل وحي شيغيان جنرال لدى وزير لدى إني لكل ميان دقنينو كسابسن إن مركا تلابوين أمان كودا إني إلاليان أو تحدران oo marka ay la xiriiraan oo ay la socdaan jihaaska ama hay'adda sirdoonka gudaha ee liraado shabaak mukhabaraadka Israa'iilka guud waxay leeyihiin in maartii wasiirada iyo generaladii hore xataa ay khatar ku jiraan iyaguna in marka la salfan doono la dili doono sheekada marka ugu xiisaha badan waa qaybta ugu dambeysa warbixinta waxa leeyahay wasiirka xaq jirka ee dhinaca midigta ee liraa Itmar bin Ghafir ayaa wuxuu mudooyin kan waday daandaansi uu ku sameeyo Masjidul Aqsa laakiin wuxuu la kulmay hadda handadaado iyo digniino ayuu la kulmay hadaba wuxuu ka hadlay shirki golaha xukuumadda ee ugu dambeeyay wuxuu codsaday in ilaalo dheeraad ah la siiyo markii hor ma meel iska jooga nikan bin Ghafir leeyahay gab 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 hal tiro heshiis ma qaadanayn hadaa qaad laba telefoon u dhacdaa liira laba waliba tafaasiish way sii dhirtaa laba telefoon la wacay bis mar kale masajidka hadaan kugu aragnay iska jiraaliin nagtaada badan niki waa jiray hadana waxa ugu darsoontay sirdoonka Israa'iil oo leh wasiirada iyo generaladu waa target iska ilaali waa la cuna iska jira taxadara is ilaaliya meel laga soo jiro mataqa miyaa iska ilaalinay magaariga ku daba socda iska ilaalinay ma ninka agtaada mara iska ilaalinay ma taqaanid waxa ma taqaanid dadkii oo marka cabsiya marka ku ay maartay ay ku wareereen halka marka Israa'iil halkaas u mara marka hal iska jiro qeyladaas ay yiris warbaahintu waxay ka qorayaan daaragta wayaabisa warbixintaas ugu dambeysay barnaamijkeena habeenimo wixii warar soo kordha waan idin la socodsiin doonaa hadii aad leedno ku xirnaada barnaamijadeena xaqiiqda ku saleysan mar walba waxaan idin la wadaagi doonaa masaadirta iyo xogaha halka ay ka yimaadeen wararka iyo hay'adihii warbaahinta ee qoray barnaamijka la garay oo share garay Facebook iyo YouTube hadaad nagala socoto hadaad nagu cusub tahay subscribe saar YouTube ka Facebook kana follow garay inta aan mar kale barnaamijka la mid ah ku kulmayno asxaabay nabadgelyo.